waxa aan ay tahay inay kaarka qaataan cidii oo kaarku kalumay iyo cidii aan horay isku diwaan gelin xilbanaadii ka soo baxay haday heer gobol iyo haday heer degmo tahayba labada xisb mucaarad waxaan leeyahay shaqadii wali dembay dhamaan xisbiga guushiisu marka laga reebo tiina waxa weeyaan tii de madaxweynenimo wali maynaan gaarin halkii la doonayay waxaan leeyahay daha ka seexanina sidii markii horeba dadka wacyi gelinaysiin sidii aad markii horeba dadka aad u soo guraysiin inaad hawsha halkii ka sii wadaan maxamed cabdullaahi yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta daad yar ee ka soo jeeda gobolka daadmeer waxa uu ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka 28-ka bishan ay ku guda jirna dalka ka bilaabmaysa isagoona shacabiga soomaaliland ugu baaqay inay diiwaangelinta kaarka codbixiyayaasha si weyn ugu diyaar garoobaan isla markaana ay isu diiwaangeliyaan sidoo kale maxamed cabdullaahi yuusuf oo hadalkiisa sii wato waxa ugu baaqay xildhibaanada kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka soo baxay isbahaysiga mucaaradka inay qaybtooda ka qaataan sidii shacabiga ay ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaarka codbixinta waxa aan farrintaydan halkan maanta uga dirayaa gudahaan shacabweynaha reer soomaaliland xaaladan aynu galnay ah diiwaangelinta kaarka codbixinta waxa aynu la soconaa gudahaan shacabweynaha soomaaliland inaanu si weyn isku diiwaangelin marka la eego tirada kaarka qaadatay iyo marka la eego nambarka shacabweynaha soomaaliland uu ka kooban yahay waxa aan ay tahay inay kaarka qaataan ciddii uu kaarku ka lumay iyo ciddii aan horey isku diiwaangelin labaduba waxa ay tahay in ay arrintaa si weyn 28-ka bisha aynu ku jirno ay kasii diyaar garoobaan sidoo kale halkan waxaan fariin uga dirayaa xildhibaanadii ka soo baxay haday heer gobol iyo haday heer degmo tahayba labada xisb mucaarad waxaan leeyahay shaqadii wali dembay dhammaan xisbiga guushiisu marka laga reebo tiina waxa weeyaan tii de madaxweynenimo wali maynaan gaarin halkii la doonayay waxaan leeyahay daha ka seexanina sidii markii horeba dadka wacyigelinaysiin sidii aad markii horeba dadka aad uga shaqaynaysiin sidii aad markii horeba dadka aad u soo guraysiin inaad hawsha halkii ka sii wadaan ruuhaantii waxaan leeyahay qorshahaasi waa qorsho aad u muhiima in ay tahay inaad waxa weeyaan de shaqadiinina ay tahay xisbiyada wixii contribution aad ku darsanaysaan iyo wixii kale aad talaha ku darsanaysaan iyo shaqadii markii horeba aad sii wadeen ayay tahay inaad fadhiga uga kacdaan siiba xildhibaanadii ka soo baxay si guud gobolka togdheer si gaara gobolka daadmareed dadkii ku noolaa ruuhaantii oo iska xoolo dhaqata ahaa abaari baa saameeyey oo waddanka waxa weeyaan xagga kilarka shanaad ayay uga barobaxeen waxaa mudan in dadkaa laga howlgalo oo ay xisbiyadana ay kala shaqeeyaan iyaguna si ama tabarucaada ama sidi shaqadooda ay hawsha u gutaan si guud waxa aan ula dardaarmay shacabka soomaaliland dhibaatooyin fara badan ayaa soo dulqaadateen oo nooc walba leh insha allaahu waa laga bixi doonaa xaaladaha lagu jiro waxa lagaga baxayana waxa weeyaan qof walba inuu jiritaankiisa xaqiijiyo oo ah inuu kaarka isdiiwaangelinta qaato taa ayaa uu wax kaga bedeli karaya xaaladda uu si niyada uu dareemayo marka ruuhaantii waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo baxay labada xisb mucaaradna arrimihiinu mabda'iyan ha noqdaan waxa weeyaan shaqsiyadda qofku waxa ay ku xidhan tahay waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu ku ololeeyey iyo waxa uu waxa weeyaan maxay ahaydeen ummadda u sheegay inuu mar walba ku taagnaado واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها